الحكومة دان قرنا وحي كوكولي سنتي أو قولوين أو أركا إن أي إتوبيا فرنسي سابتا إتوبيا وحي إسكاد لادي ما دام مدى عليه كل واحد قدم في المقرار أصبح بلوطان في 2007 حتى 2007 ما أحمد وكي حتى أو إن حاج المسألة جلس لهم جريناي أو حلقي نانسيس كأهل إلى يومنا هذا ما دام في الصومالية يعلمه وحابة إسيسي سيبا إن أي صومالية بأي كونترول أو أي تكسر مكتر أو أي أوبر أو أي أو أي مكتب إيكوغوان بركة بحق هذا هو أخذ مغطي إن أي دولة دم قرن ومدة دم قرن إيه بحضر لسه وغطه ودمك على سيد مصر أو كذا هذا هو أجاسين وحاكم دولة تنكورسي فاشيوتي إن حتى معاونة صومالية hadda dowladda Soomaaliya heshiisyo wanaagsan ayay waxay la galeysaa dowladda Masar oo markaasi dhinaca militariga dhinaca ganacsiga xiriir soo jireena ayaa Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyay dowladda Ethiopia iyo Abiy Ahmed oo dibandaabi weyn sida dadka inta badan sheegeen aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradku inta badan caqabad ku ah Soomaaliya iyaguna aad ay ugu xumaadeen arrintan oo cabashooyin badan ayay caalamka markaasi ka horjeedinayeen iyadoo dhinaca diblomaasiyadana Soomaaliya Ethiopia ay ugu adkaatay oo ay xaaladu ay ku xun tahay taasi dabarjab intee le'eg ay Ethiopia ay ku yeelanaysaa waxaan ku yeelatay kula yeelan doontaa in kastoo weliba ragga qaaday aqoonyahannada iyo Soomaalida guud ahaan ba sidii la rabay aysan arrintaa uga hadal oo runtii mararka qaarkood ay ka muuqato markay xulayaan inay muhiimatul nafsiya sababtoo ah waxaa cadaysa ayagoo dhahay Ethiopia muddo dheer oo dhoodhooyay tarniyaale dan naga leh anaga danta aan lahayn qawad waxaa maqaas ayagoo dhahay 20 milyan Ethiopia was abgeshtay جيت افريقيا كويا وطنبا يا برغبا دولت بشيس ليها مرا دولت بشيس بجد مركا ان دولت صوتنا مستقر اسايا لموديو او اغونيا دكتور كهلا ايرتوس موني كان بنفيا او خطر كويا خطر امن كويا خطر نور كويا هو ديبا صوتنا بابين كتب كل الضغط كان بلا تكون تمام مركا marka aad si fiican u fiirso dadka ka hadlayo ma ismaasna alaaya laakiin waxaan rajaynayaa in hadda uu ka dambeeyo nusu cadeysto ee ruux kasto Soomaaliya oo raadiga ama dadka Soomaalida hadda qofka ama Soomaalida ee ku gudbay heesato in Soomaali heer Soomaali joogta waa in aan si toos ah ee arrintan ugu taaga aan loo kala xarin aan dowladdu uga dambeyn xukuumadda isbuun aan anaga qabsan waxaan rabaa ugaas abshir inaan ku weydiiyo Ethiopia marka si loo fiiriyo dalkeedii waxaa ka soconaya dhibaatooyin ballaaran oo qabaailkii oo isdagaalaya Abiy Ahmed oo hogaamiyaha Ethiopia laftigiisa mushkiliyado badan oo dhinaca siyaasiyiinta iyo qabaailka dalkaasi uga imaanaya ayaa jira
isku dhacyo badan ayaa jira khilaafaad ragaadiye ma la dhigi karaa in heshiisidan been abuurka ah ee badda Soomaaliya ay ku raadinayso iyo maxaa la yiraahdaa in caalamka u cabaado Ethiopia inay ku hoos qarinayso mushkiladda Ethiopia dhexdeeda ka taagan dabcan waa qayb qayb ayay ka tahay waxaa kaloo jira abiyad wali waa waayo isku soo yaa wixii milna gali waayo inuu asaga hadda yiraahdo Ethiopia anaa inii milka dibiis kula dunyo ilan waxaas nooga ku taagan tahay oo waalina xaqiiqatan Ethiopia waa qoomiyada lasku kalteen annagaaba ran oo qadiin ay waa qoomiyado aan shaqo isku leh isnay kumistaan Ethiopia la yiraahdo ma jirin ee waxaa sameeyay Ingiriis baa sameeyay oromadan aan maqlaysa Ingiriis baa sameeyay wax ka jira ma jiraan Ethiopia maanta gulidata in ay weliba Soomaali ka fargeliso ikhtilaabo ka qaadaan oo loo baahan maanta annagaaba ka awoodsan oo welibana ka kala tirsanba markii loo fiiriyo sida ayaga ee hadda ku yihiin abiya meel aan qadis ababa ehel uu maamulo waxaa ka jirta jigjigo meel kale uu joogo ma amxaar waa ku booday oromto waa ku booday sidee waa go'ay erikin iska qafaa baag ama waxa tan tahay annaga kaanti erikin ilaala saa looga baaqay xukuumadda banka tan hadda jirtay in xiga waxaan kana la iska ilmi marka meel aan ka taagin ta abiya waalid wada oo marka uu ku raadinayo dadka ku midayo waxaan sida qaadii soo dhaca iyo dadka xataa in geenaya oo dhinaca kale uu isku muujiyo inuu min yahay oo taaka boqo boqorto in baan sii wax hadda oo isku dhig ka jiraa ba madan oo afkii waa wax saxiya sidii hadda sawirna ma dhaafisno meesha soo aad kaliya wax ka jira dibo oo u nabada dad Soomaaliyeed ayaa jira oo iyagu laftigoodii mararka qaarkood taariikhda dadka haya ee Soomaaliya dagaaladii sokeeyo Soomaaliya iyo Ethiopia soo dhaxmaray 70-meeyadii oo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed wixii markaas ka dambeeyay dalka ay ku haysay Ethiopia haddana waqtigan la joogo dad baa jira Ethiopia noo fiican iyo saas waaye ku haya dadka noocaas oo kale maxaa lagu micneyn karaa ugaaskii alay xisaab su'aalka tiim waaye dadkaas horta laba qaybood un kala qaadayn hadda bulshada ku nool ee xundur iyo waajid dad la haysto oo in la xoreeyo oo go'doon la geliyo dadkaas oo kale looma qabanahayo wax ee lagu khasbayo ee lagu foorkareyno kuwana waa kuwa adiga u adeega oo jawaasiista Ethiopia abuuratay maadaama muddo saddex sano ay Soomaaliya gacanta ku haysay jawaasiistaasi heerad walbeeyeen ay leeyihiin waxay leeyihiin digliis mirifle waxay leeyihiin hawiye leeyihiin daarood bay leeyihiin cid kastaa ku jirta waxaana looga baahan yahay inay inta qeyb ku tallaabo cad ee ka qaado xukuumadda dalka darnaad markii la joogay insisaal ay ahayd waxaan dibitisanka sabeela aan xukuumadda ka codsaday in xildhibaanadii ku doonay Ethiopia laga xanuuniyo xildhibaan istiraad wala maxkamada iyo inkasta hadda runtii hadda xoogaaba ee isku dayay xukuumad ee qaadayba haddana sheekad waa la qabiilanayo in khiyaano qaran ku tahay ayaa taasi qabiil loo geliyo arrintaas ayadaa looma waa mid ku jirin weliba waxaan ka codsanayaa baarlamaanka baarlamaanka laftiisa inuu shaqeeyo oo nimankan xildhibaanada ee jira uu asagaba ka xaliiliyo oo maxkamadna loo diyaariyo taasna haddii ay ku cungeydo waxaan xukuumadda si qaran ku codsanayaa baarlamaanka haddii 20 nin laga qaban waayo waxaa muuqata inay 20 kale ay ku jiraan oo cawiye ah oo ay ku jiraan 20 kale oo daarood ah oo ay ku jiraan 20 kale oo jir ah oo 20 kale meeshaas deetan jawaasiska fadhido meeshaas baarlamaanka ma jiro waxay noqonaysaa in la kala dilay noqonaysa oo wadankaba lagu soo rogo markal loo si loo badbaadiyo maanta qaranimadu qaranimadu taayay badeed aan kata ku jirto meel laga doodi karo laga hadli karo ma tahay ciddii oo dood iyo hadal keenta ama qabiiles intilaabo cad laga qaadan hata qadayasha dhaqan meeshaan qabiil wax la yaalo qaranimada iyada aan kata ku jirta xukuumadda iyo dowlad dan qaran ha looga dambeyn waxaan rabaa ugu dambeyntii fariintaad ugu dambeysa maxay noqonaysaa anigoo waqtiga aad noo kulaalaya